بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا الكين با ملك سودين على كجوكتان ومركلا يو ايرو تي في وبرنامج انا ما قدرني اوغالكا نولشا او اينو كغا دونا لبا قودو با اد مهم وا برنامج كا وحا يغو مرتي عاوا شاشه دلان كو عسبن بروفيسور قاسم حرسي فرح او كو دغن دلكا كندا كلاميدا اقويانه الصوماليه بروفيسور او كو سو دوينا ايرو تي في مركو كوبات aad baan ku dhowahay aad baan u mahadsantihiin adiga iyo asxaabtaaduba wa hagaag waxaan doonayaa markaa inaan waqtiga ka faa'iideysto waxa jira wax lagu yeero sanadka cusub ama dabaaldega sanadka cusub loo sameeyo sanad waliba oo culanaya ka milaadiga iyo kan hijriyada inaga ka Soomaali ahaan waxaan u dabaaldegnaa sanad liyada Nairus oo aan Nairus to Nairus oo sanad buuxa ah bal marka koobaad dabaaldegan iyo qaabka iyo sida uu soo bilowday bal wax noogu sheeg soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم سؤالاً واحد تهي إنك استوى أي تدس يقول تهي هذا إن هذا نوع حرباء إن أنا وجهابه سدى أي تاريخياً وتعي مركهارة أي تاريخياً سدى كتمت مركا سدى كتمت مركا أنشأه كدب قفك سجى خيار كيسلة وحو كسمينا يا وحو ين بشن جنوري وح أي كوب لعبتي magaca January waxa uu ka yimid Janus oo nin magaciis ah marka arinta ay ku timidna waxay ahayd Roomaanka qayb ka mid ah ayaa waxay caabudi jireen boqorkooda sida taariikhaha kullay inta kala socoto badana boqoradii horeeto waxa weeyaan sidii Rabbi baa laga dhigi jiray waa la caabudi jiray sidii farxad iyo waxas kulligood marka boqorka waa la caabudayay markaas uu maalintii dambe ayuu tartarmay wuxuu jiray aniga waan sii gaboobayaa inaan dhintaan laga yaabaa hadda wakiil caabudayay wajahatan inaan dhintaan laga yaabaa u jiray marka waxaan rabaa wiil baan wiilkayga dhalan doona ayaa caabudista ku bilaabaysa marka wiilkiina wili mooba dhalanba ilaahay amarkiis marka wiilkii uu dhashay marka wiilkii dhashay ayaa waxa dhashay wiil qaba cudurkan autistika ah autistic waa marka autismkaas cunuga qabay ayaa maxay tahay waxa uu ahaa madaxiisa ani marka la fiiriyo in autistic qabay marka qaabkiisa la eega laga garanaya waxa uu lahaa marka wajigiisa wuxuu ahaa marka gadaal laga istaago waxa loo maleynayaa wajigiisa inuu hor taagan yahay horeyna waa wajigi marka qadaadkiisa iyo wajigiisa ayaa isku ekaa marka isaa isugu ekaayeen dadka shacabka marka aad bay u farxeen waxay dhahaan haddaba waa kan marka Ilaahay kama dambaysta ahaa marka waxay dhahaan sababtana waxay tahay qaabka uu u og yahay ayaaba sawiraya oo maxay tahay waxaa jirta way dhahaan marka dhinaca wajh laba wajiile weeyaan macnihi laba wax buu og yahay maxayyiin wuxuu og yahay wixii horey u dhacay iyo wixii hadda ka dib dhici doona sidoo kale wuxuu og yahay waxa sharta ah iyo waxa khayrka ah marka labada waji wajina wakiil wixii la soo dhaafay weeyaan waana wax sharci badanaa marka waa wajiga dambe weeye wajiga horena waa waxa mustaqbalka soo socda oo haddana wax wanaaga ah marka ayaa waxaa la amray in qoys walba gurigooda uu ka sameeyo albaabka hore iyo albaab gadaale oo ku aadanka inay sameeyaan oo marka shartu marka ay kasoo gasho albaabka hore marka uu khayrku kasoo galo ayaa albaabka dambe shartana ka baxaysa sidaa markii la dejiyey wiilkii waxaa loo bixiyey Janus Janustii ayaa marka loo qadahan January oo iska noqotay iyo Janaayo iyo Janus ilaa hadda qaar badan sidiisi loogu dhawaaqaa marka sidaas ay ku timid maalinkii uu dhashay ayaa marka loo dabaaldegaa wiilkaas oo la caabudayey marka January kowdeeda oo birita ah waxa weeyaan dabaaldegeedu wax uu ku qotamaa inankaas iska malaha xanuunsana oo loo maleeyey marka in uu Ilaahay yahay loo dhigtay marka Ilaahay Roomaanka camal saas la yiri oo haddana marka shar iyo khayr og wixii la soo dhaafiyo wax kale hadda kale og wax sida la sheegay markaana dadkiina ay ku cibaadeysanayeen oo marka Ilaah hadda waa ogtahay mar walba sharti ay bax kiyo shartiisa Ilaahuna mooti kan sharta kan soo socota khayrkiisa Ilaahu nasiib wixii la dhaho waa ducooyinkii marka la akhrin jiray sidaas ay u tahay laakiin xaq diiniyan marka aan da ka eego waxa weeyaan qofka Ilaahay waxa uu ku ciqaabaa ama u qabsanaya waxa uu
caqiidiyan u aaminsan yahay iyo waxa uu xumaan u samaynayo oo kascadka ah, laakiin qofkii isagoon waxba ogeyn ama wixii aan kala dhiraandhirin way jirtaa, maxaad wax u kala ogaan weyday waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin haddana macnaha ma dhahayo waa gaalnimo iyo waa xagga isaa ma dhahayo, laakiin waxay tahay ogaal ahaan in saa la ogaado. Oo dadkan Yurubiyaanka badanaa iyagoo sidii og ayay haddana iskaga mashxaradaan oo saa ugu dabaaldegaan oo dulul reer iyo wax walba ridaan. Wayahay Ed, sidee marka loogu xiriirin karayaa bini'aadamku maadaama aad dhinacii romaanka ka hadashay oo ilbaxnimo gooniya ilbaxnimooyin kale oo badan oo dinida soo maray oo markaa ka jiray baa jira, xaggeenna ka jiray, eeshiyada fog ka jiray, sidee loogu xiriirin karaa marka arrintan? Waxay iskugu xiriirsan tahay waagaa horta waxaa socday olole culus baa socday markaas Januarygaas iyo marka ay dhacdo wiilka Jones la caabudayay way kusii socotay muddaa la sii caabudayay. Waxaa jiray marka diino dad samee ah oo fara badan oo ka jiray carigii Roomaanka iyo Beershiyaanka iyo Carabta Falastiin iyo dhulka iyo kulli ka jiray Lubnaan iyo waxyaalihii oo dhan. Marka waxaa jiray waxyaalahaas fara badan ilaa Turkiga iyo daadsanaa oo qolo walba waxbay caabudaysay. Marka qolo walba markay waxeeda sidaa u caabudaysay ayaa waxaa dhacday Masiixiyadda faaftay, waxay gashay dhulkii Roomaanka iyo dhulkii Beershiyaanka iyo Atraakti iyo caradii oo dhan baa la isqabsaday. Markay halkaa arrintii marayso waxaa dhacday dad badan baa kristaanimadii qaatay, waxaa dhacay dagaallo sokeeye oo la leeyahay diintii baa nala ka fasaadinayaa qolo walba ay leedahay. Kadib waxaa dhacday arrimihii heshiis baa la isugu yimid, heshiisyo fara badan baa marka qoladii Masiixiyadda oo marka dambe Katolig noqon doonaan ay sameeyeen. Markay sameeyeen heshiisyadaas waxay heshiis la galeen qolooyinka yarka caabudayay Janus, qolooyin kaleta oo maxay tahay iyagana Sabtida lahaa, qolooyin Axadda lahaa, qolooyin lahaa Decemberta, qolooyin Novemberta, waa qeybo qeybo xaafado badan weeyaan. Iyo marka qolooyinkii qoraxda caabudayay iyo kuwii dayaxa caabudayay iyo kuwii xidigaha caabudayay iyo kuwii geedaha caabudayay oo nabaadka iyo waxaa caabudayay oo geed gooniya caabudayay, arrintii baa marka shir la isugu yimid. Shirkii la isugu yimid baa waxaa lagu go'aamiyey intii la isku baabici lahaa inaa wixii laysku dardarsado oo xoogaa laysu soo dhadhawaado shirkad laga dhigaa lagu heshiiyey. Markaas isku dhowaanshihii baa waxa uu keenay qolo walba waxay sheegteen wax ayna ka tegi karin, aan ka tanaasuli karin. Qolooyinkii masalan marka sida ay ku timid baa sheegaya usbuucii horetii ahayd bisha 25-ka December oo la yiraahdo Ciise dhashay, sida ay ku timid marka waxay ku timid taasi qolooyinkii meesha waxaa ugu xoog weynaa kooxahaas isu imaanayay, kooxdii qoraxda caabudaysay iyo kooxdii dayaxa caabudaysay oo dagaal aad loogu riiqday uu ka jiray oo laysku dagaalami jiray, diin ahaan laysku dagaalamayay. Qoladii marka qoraxda caabudaysay baa macnaha ayaan hore la jabiyey, dholal badan laga qabsaday. Markii dholalka laga qabsaday ayaa waxaa dhacday maalintii dambe markay 17-ka December tahay bay rogaal celis weerar ah sameeyeen. Marka dib bay roog cadaagii ayagoo ah ugu noqdeen kuwii qoraxda dayax caabudayay, waxay ka qabsadeen dholal ay horey uga qabsaday ayagu looga qabsaday, dholalkoodii bay dib u xoreysteen in badan 17-ka December ilaa iyo 25-ka December, hal usbuuc waxay qaadeen maaragtay olole culus ah. Markaas ayay xoogaa guuleysteen. Waxay dhacday marka waxaa isku aaday haddana Ilaahay amarkiis xilliga qaboobahii baa lagu jiraa. Qaboobaha haddaad fiirsato maanta wixii ka dambeeya 25-ka December wixii ka dambeeya maalintii ayaa daqiiqad usoo noqonaysa. Maalintu waa tan yar 4 saac 5 saac marba 2 saac meel ka ah, maalin daqiiqadaas soo noqonaya. Dhulkiina marka way qabsadeen maalin ahaantiina waxbaa soo noqday oo maalin walba xoogaa baa soo noqonaya. Meesha marka waxay dhahantay marka Ilaahaygii qoraxda ahaa ayaa guuleystay, ilaahan kale qoday xawaan jidunay madowga iyo ka shaqeynayay habeennimada jeclaa. Markaa waxay sameeyeen usbuucaas waxaa la dhahaa lawless week, usbuuca aan sharci jirin oo wax alliyo xarabtaa samaynaysa. Qofku ninku soo baxayaa waxa uu kharibayaa
wuxuu dilayaa intuu rabo, dilayaa intuu rabo, qufsanayaa intuu rabo, dhacayaa maalinka la isma xisaabiyo. Laakiin maalinta ugu dambeysa ee 5-da December ay soo gelayso ayaa waxaa magaalo kasta lasoo qabanayaa ninka ugu weyn, ugu buuran, ugu cayilan, ugu xoog badan ee ugu barwaaqaysan baa lasoo qabanayaa. Marka lasoo qabto ninka isaga ah, magaalada lagu wareejinayaa, waa la yar kirbaashayaa. Marka saa magaalada loogu wareejiyo oo la salciyo oo la xirxiro, ayaa marka dambe la daldalayaa oo saa lagu dilaa. Marka waxaa laga wadaa shaydaankii baa la dilay. Marka kow maalinkaasaa la dilay, laakiin usbuuca ka horreeyo dhan wixii lakaba la qasanayay. Sidaa darteed, ilaa maantadan waxaad arkaysaa dembiyada ugu badan dunida waxay ka dhacaan usbuuca isaga ah oo loolaska ah. Weli wixiibaa marka dadkii ku socda oo dhaqan ahaan ah, oo haddana dadkii iska imaanaya si macnaha waxay ku imaanayaan. Waa dunida reer galbeedka waxa aad ka sheekeynayso oo dhaqamadaasna weli ay ka jiraan. Ha, dunida reer galbeedka ayay u badan tahay, laakiin dunida xataa macnaha hadda maanta dabaaldegan waa laga sameeyaa adduunka oo dhan. Marka way ka dhacdaa, ilaan waxaa la gelayaa night club, waxaa la tagayaa tumasha, waa la isu soo baxayaa, waxaasoo dhan baa sababaya in ay dembiyadu dhacaanba. Wayahay, waa barnaamij xiiso badan. Qaybaheena dambe ayaan insha Allah. Waxaa fiican marka inaan halkaa xataa ku yaro bayaaniyo. Maanta aanu joogno, waa adiga arkaya heshiiska isaga ah, macnaha sida uu hirgalay qoladii marka qoraxda caabudaysay iyaga waxaa loo daayay usbuucoodii, oo iyaga ay waxay caabudayeen qoraxdii ay dhahayaan way guulaysay. Kuwii dayaxa caabudayay iyagana waa loo ogolaaday waxoodii, oo Saturnalia kuwa la dhahay iyo way hayaan waxoodii, iyagana qayb baa loo ogolaaday. Marka waa tali yiri, marka kuwii axadana waa loo ogolaaday. Waxaa la yiri maalinta axadda ayaan ka dhiganaynaa fasax, oo maalinta Bibleka ku qoran ee fasaxa la yahay waa sabti weeya. Sabti ayaa run ahaantii ku qoran kitaabka Tawraad ku qoran, kitaabka Injiilka ku qoran, iyo Qur'aankana ku qoran. Sabti bis in la ciido. Marka waa ka xumaay meeshaas, waa muran baa dadku keeni karaan, laakiin maalinta qura ee usbuuca in la nasto ay tahay waa sabti weeyaan. Marka Kiristaanka waxa way bedeleen, marka kadib waxay dhaheen waa u dulqaadanaynaa sabtida axad baan isaga sii wareejinaynaa. Ilaa haddana kaniisadaha badankood, kaniisada badan badan, sabtidoodii bay weli iska maaragtay iska barakaystaan oo axadda way qola. Maxaayatoo waxaa kula soo haray maalinkaas, taasaa loogu tixgeliyay qoladii marka iyagana sandayda oo sidaa ahayd. Qoladii geedaha caabudaysay, geed gooniahay jira ay caabudi jireen, waa geedka macnaha Qur'aankanu ku jirta oo macnaha xadiidkan kusoo aroortay, oo Dhaat al-Anwaar xadiidka kusoo aroortay aayada Qur'aanana maarata aayada Qur'aana ku yimid. Waa geed macnaha geedka Christmas tree la dhaho weyaan, Christmas treega oo marka xaruntiisu ay Lubnaan ahayd, oo ilaa hadda calanka Lubnaan ku dhegan. Marka sidaas ayaa la yiri idinkuna geedkiina maalinta la imaada Kristaanka, oo Christmas tree baa la yiraahdaa isagaana. Heshiiskaas lagu habeeyey, heshiisyadii waxay socdaan socdaanba, waxaan meesha ka gelinayaa in ay jirtay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkeeda, heshiisyada sababay ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii ugu qatarsanaa ee 1952 la dejiyey, la dhihi jiray Nasiyo Conference. Heshiiskaas isaga ah Nasiyo Conference waa heshiiska lagu dejiyey saddexaynta Ilaahay, oo tafliifka ama trinity-ga lagu dejiyey. Marka haddana kaas baa markii loo soo gudbiyey geeska Horn of Africa, oo ahayd meesha masiixiyadda asalkaba u ahayd, markii la keenay oo la yiri saddex baa ilaahyada ilaahay laga dhigo, ilaahay baa saddex noqday la yiri, baa Soomaalida iyo qaybo badan oo kamid a isla geeska Africa qaaroomaha ku nool ay diideen oo dhaheen waxdaaniyadeen idan ku ekaanaynaa. Dagaalka halkaas kasoo bilowday ilaa maanta ay isku haystaan masalan Amhaare iyo Tigre iyo Soomaaliya isku haystaan. Marka si qodobkan, inkastoo uu aad u xiiso badan yahay, maalmaha fasaxa diinta Islaamka, halkee bal in yar noof iftiima, xagee kasoo gashay maalinta sabtida? Inagu maalinta jimcaha baan naqanay. Wallahi maalinta jimcaha waa la tukadaa, waa khudba jimcaad baa jirta, laakiin asxaabu sabti marka uu qur-aanku ka hadlayo, maxayta waxa uu sheegayaa sabti ila qur-aanku anagu nala hadlayaa. Qiso iska sheekee ma ahan keliya, waxa weeyaan waa qur-aanku anagu noo sheegayaa maalinteena inaan maalintaa ixtiraamno.
marka maalinka isaga ah ilaahayna dee maalmihiisi wax maanta dhan bedel bedel kuma jiro. Ilaahay awaamirtiisu waa wax toos ah oo sidaa ku socda. waxa weeyaan marka kitaabadii hore oo dhan hadduu sabti ku sheegay ilaahay oo sabtida ahayd maalinka la nasanayo oo kuwii naga horreysa yihiin annagiina marka uu noo sii sheegay, dee wax ka dambo aan sugna ma yaalaan. maalintan jimcahana khudba jimcaad weeyaan, waa maalintaas soo socota baa loo sii maanta dhiganayaa oo ah maalinka khudba in lasii dhigo, maalinta ku xigtana la nasto. sidaas baa maxay tahay qur-aanku ku cadda. wayahay qaybaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa doodaha noocaasa insha allah. waa ka gudbaynaa qodobkeenii labaad ee barnaamijkeena maanta, ugaalka nolosha, balse inuu nagu ahaa professor Kaasim Xirsi Faarax. mudane waxaa jira runtii dhowaan waxaa geeriyooda allah naxariistay aabaha, waxaad sida aad inoo sheegtay waxa uu ahaa nin aada daawo ah, waayo arag uu waqti badan nagu soo joogay dunidan, bal dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee aad ka soo dheegatay ama aad kala kulantay wax inoogu sheeg annaga iyo daawadayaasha. soo dhowo mar kale. bismi illahi raxmaan raxiim. aada baad u mahadsan tahay Faisal arrinta ayada ah. ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in uu aniga iyo dhammaan inta uu ka tegay oo dhan aabahay uu qalbigooda ilaahay ku dejiyo xasilooni iyo deganaan, isagana ilaahay uu jannatul firdowsa uu ugu raaxeeyo. aabahay allah u naxariistee waxa uu ku dhintay da'da 116 sano. boqol iyo lix iyo toban sano waad garan kartaa waa qarni iyo googo weeyaan, qarni iyo thumun weeye rubuc ku socota. marka waxa uu soo maray taariikho aad u fara badan. taariikha aan ka dhagaysan jiray marka waxaa ka mid a taariikhooyin aad mucjiso u ah, cibrana u noqon kara ummadda, qaab dhan madadaalo noqon kara, dhan maaweelo noqon kara, dhan wax tusid noqon kara, dhan cashar qaadasho dhan walba noqon kara. marka qisooyinkaas waxaa ka mid ah mathalan qisooyinka macnaha igula cajiibsanaa shaqooyinkiisii, shaqooyinkii uu soo qabtay marka aabahay allah naxariistee ayaa waxaa ku jirtay ugu yaraan laba qiso oo aad laba shaqo oo aad maarata qosol lahaa ama wax taarikhiisay ahayd aad ku ogaanayso. taarikh waxay ahayd mar uu magaalada dhuusamareeb joogay ayaa magaaladaasu bilowbay marka ahayd, aabahayna macnaha hobya ayuu ku dhashay. kabacdina waa uu kasoo tegay waxa uga soo tegay maalintii la qabsaday dowladdii ama boqortooyadii aan dhaho Cali Yuusuf ayaa halkaas marka uu ahaayeen waxay ahayd 1921. marka waxaa dhacday qabtii baa dhacday, qabtii 1919 dhacday oo kale ayaa xagga hobyana ka dhacday. marka waa lagu kalahaaday sidii xamarba loogu kala haaday oo kale. halkaasuu marka kasoo qaxay wuxuu soo maray meelo yaryar oo hadda marka ade xaafado yar iskaa magaalooyin yaryar iskaa ilaa hadda Camaro, Baxdo, Qaydaro, tuulooyin la dhaho halkaas uu soo marmaray. aakhirki marka wuxuu degay meesha la dhaho Dhuusamareeb. Dhuusamareeb isagoo jooga oo marka nin dhalinyaro ah baa waxaa loo qabtay macnaha tartan baa la qabtay, interview baa laga qaaday oo shaqo. oo shaqadu maxay tahay? waa post office inuu ka shaqeeyo. post office-ka uu ka shaqeynayo imtixaankii laga qaaday 100 nin baa soo safatay oo imtixaanka u timid, 100-kii asagaa ka baasay. laakiin dee muxuu ku baasay weydii? waxa uu ku baasay waxa la yiraahdo orod fagax aguu wax ka bedela. marka ninka ugu orod dheer ayaa la qaadanayay, ma ahan tacliin iyo marka meesha ma oolinin. ayaguna marka waxay go'aamiyeen boostadii talyaaniga awal si caadi ah iska maaragtay tartiiba iskaga socotay. markii dambe waxay sameeyeen federal express. federal express-kii baa wuxuu noqday cagaha in wax laga dayo fagax. marka waxa weeyaan 100-kii nin baa baabuur yaro jiiga lagu cayirsaday, carara la jiray xagga ayo waxaad u carartaan gaalkacyo xaggiisa oo lagu cayrsaday dhulka sii daataan sii daataan si u daadanayeen u daadanayeen. iyo isaga marka wuxuu dhahay mar walba qaar garab socday waxaa arkaa dhacaya ma sii socdaan baa si u jiidayni. iyo wuxuu ka tegay meel marka hadda kadib qaybiyo wax saasa
ama qayb qaybo loo qaybiyo marka saas loo dhawaaqo geed aduu marka ahayd qayb qayb inuu ahaa aan u malayn geedkii halkaas buu markuu marayo oo daal marka aada dhacsaal yahay ayay baawurkii marka calan u taageen oo dhahan iska istaag halkii buu istaagay marka ayaan waxaa micnaha markaa sidaasuu ku yeelay shaqadii shaqadu marka waxay tahay subixii aroortii buu imanayaa waxaa loo dhiibayaa booshka waxa la dhaho oo maaratay warqadaha gaalkacyo la geynayo communicationkoodii dhabarkaa loogu xirayaa waa isdaynayaa magaagaasi u ordayo u ordayo geedkaasu istaagayaa waa kala barka gaalkacyo iyo dhusamareed nin baa isaguna marka geedka ama habeenkii kusoo hoyday oo diyaar ah oo markaa dihina soo orday isna soo markaas maalinta ka hor isuu imanayaa marka habeenkii isagu subaxii iska dihan oo okay degan ayuu boorsada ku wareejinayaa dhabarkaa loogu xirayaa oo isdaynayaa asna gaalkacyo subaxii marka waa jaraaidkii iyo akhbaartii oo dhan waa la kala haystaa sidaasay ahayd waa sida text messagekoodii sidaasuu ahaa marka waagaas qiso kale haddaan ku daro waxay tahay maruu ka shaqaynayay tareen manaa hadda soomaaliya inuu weliga tareen lahayn baa loo maleeyaa laakiin tareen jowhar iyo halkaasuu ka mari jiray jowhar iyo xamar tareenkii kadhex shaqayn jiray jowhar iyo xamar ha tareenkaa ka shaqaynayay waxaa looga shaqaynayay dhuxul baa lasoo gurayaa geeda inta lasoo jabiyo dhuxushii baa markaa meesha la dhigayaa dab baa lagu shidayaa dabkii oo marka badeel maanta oo dhan injiinka lagu shubayaa dhuxulihii dhuxushaasaa ku socota marka dhuxushaasaa waxay u tahay fuulkii dee waaba iska fuul iyaduna laakiin sidaa ku socotay qisooyinkaasoo marka aada u maaratay la yaab le waan ka dhegaystay wayahay wax kale intii uu noolaa maadaama waqti aada u dheer waayaha iyo waqtiga iyo isbedelka soomaaliya iyo waqtiga siduu ahaan jiray iyo noloshii isbedeshay iyo dhaqankii iyo arrimahaas wax ma ka weydiisa haa run ahaantii gabayo xataa wuu ka tirtiriyey oo mar walbaba meeshu taga iyo xataa gabay buu ka tirin jiray mathalan markii maaragtay anagu reerkeena marka waxaan soo degnay waxaan kusoo dhalanay manaa anigu markaan dhashay kasoo baxnay meesha la yidhaaha caabudwa marka waxaan nimid meel buaale magaalo yaroo ku dheganayd oo hadda la baabiyey oo dajoomo la dhihi jiray oo markaa la dhisay innagana ku bilaabay kuna dhamaatay halkaa marka halkaa markaan nimid gabaygu ka sameeyey dhaqanka kala duwanaantaas marka uu arkay kabacdi markii dambe wuxuu galay meesha la oran jiray wuxuu noqday qaadigu noqday markaa tababar waxaa lagu siinayay xalane iyo meesha ladha ceel jaalle kulli gabayuu marka ka sameeyey kadib tababaro kalaa loo diray waa gabayuu ka sameeyey khibrad buu ka helay kadib waxa uu ka sameeyey laakiin gabayadiisa badanaa ma caan bixin jiraynin isagu ma jeclayn istustusku necbaa marka haddana waxaa dhacday kenya markaa nimid waxaa weyaan gabay yar buu isla ka sameeyey afarrey iyo wax saa la yiraa anugu kuma fiicnayda gabayada iyo waxaase maraykan buu joogay oo dhowr iyo labaatan sano joogay marka maraykan markii uu yimidna gabay buu ka sameeyey oo waxaa ka mid ahaa haddii aan layla yaabin waa sheegayaa waxa uu jiray waa halkan waa maxay baa su-aasha lagu weydiinayaa oo kale markaas uu jiray waa meel tagsiilo iyo tumaal ay ka taajir yihiin waa meel tafadheer naageed tala la weydiisanaya waa meel tubaha ay tuban yihiin rag tagooga weyn waa kuwa derbiya jiifka ah marka gabay saas oo kaleeta ayuu ka sameeyey kadibna duni badan buu iska alxamdulilaahi maaratay wax ka ararkay oo khibrad fiican ka qaatay laakiin midda ugu asaga waxyaalihiisoo dhan xiraysa waxay ahayd muu jeclayn in la maqlo midda kaleeto wax inuu ka sheekeeyana waxay qaadanaysay waqti sababta oo ah aniga toban jeer way ka badantaha inta mar oo marar fara badan baan ag fariistaa waxaan ilaa dhihi jiray ilaa intaan yaraa su-aal baan ku weydiinayaa aabba waa inaad marka bookin u samaysataa su-aashiisa waayo had iyo jeer waa mashquul oo muxuu ku mashquulsan yahay tasbiix afka kama qaado marka tasbiixdii ku jiraa markasta markaan idhaahdo waxbaan kuu qabaa wuxuu leeyahay gacanta saa i leeyahay sugsug marka haddana waa isugu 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 markaasu leeyahay wardi baa ii socda hal mar hadaad wardi baa ii socda isu marka sidii wararka looga aruuriyo ayaa iyana waxay ahayd hawl aada culus
wayahay aan wasoo gunaanadeena barnaamijkeenii ugaalka nolosha oo aan runtii kaga hadlayna qodobaad muhiim ah oo jecla inaad ka bogateen martina maanta oo nagu ahaa brofesor qaasim xirsi faarax oo jooga dalka canada shaashadana ku cusbeen brofesore barnaamijka intaan lamid ah mid kulan waan ku salaamaynaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh assalaamu calaykum